ugaadha iyo turjoogta aad bay ugu dhaqan yihiin shabeelka iyo wixii la mid ah xareemacadka aad ugu badan waa buur magac weyn oo caan ka ah badi deegaanada ay degto Soomaalidu waana buurgu iyo jiilaal isu jawi ah oo indhaha soo jiidato quruxda dabiiciga ah dooga dhirta iyo duurjoogta noocyadeeda kala duwan ee Rabbi ku manaystay waana ta ka dhigtay buur loo dalxiiso oo qof walba oo ku damaashada ay neecawda dusheeda taal xasuus mahadhaca ku reebto abwaana Soomaaliyeed ayaa iyagu jawiga buurtani ka alifay suugaan tiro badan waxana ay qaarkood u adeegsadaan aragtida buurtani erey amaan ah ay ku cabirayaan murti iyo heesa ka turjumaya heerka jacayl ee asibay Barto waa buurta libaaxley oo waqooyi kaga beegan degmada Boona balse warbixinteenu maanta ma aha midan kaga hadlayna taariikhda ficaweyn ee buurtani waxaanse markani ka warrami doonaa kormeer qayb ka ah dadaalada ay wado wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo lagu ilaalinayo deegaanka iyo duurjoogta ku nool waxana ay markani mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Awdal kormeer ku tagen seeraha buurta libaaxley oo ka mid ah goobaha la ilaashay ay ka muuqdaan dhirta noocyadeeda kala duwan mas'uuliyiintani ayaa kula kulmay goobtaasi xubnaha wasaaradda u qaabilsan ilaalinta deegaanka kulankaasi oo daarnaa mahadnaq la xiriira doorka ay ka qaateen howlwadeenadani ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ku nool waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka iska daba qaatay isla markaana ka warbixiyay ujeeddada kulankani isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal Cabdiwahaab Xuseen Muumin Maxamed Cabdul Qaadir oo hagaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka gobolka iyo sidoo kale kormeerka gobolka ee wasaaradda deegaanka Carab Diiriye Warsame waxa ugu muhiimsan in seeraha sababtan ugu nimidna waxa weeyaan inaan u kuur galno xaaladda ku sugan yahay waad arkaysaan insha Allah seeru waa seero weyn uu furan yahay shaqaala ilaaliya dabuurta libaaxley cidi garanaysa way garanaysa muhiimadu waxay tahay oon ugu baaqaynaa dadweynaha ku dhaqan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal iyo dadka deegaanka degmada Boon waxaan rajaynaynaa in ay ilaaliyaan waxyaabaha khayraadka dabiiciga ah ugu horeeya deegaanka seero waxa jira maxay ahaayeen seero kaymeeda seero kumeel maxay temporary seero oo kumeel gaara seero joogta ah weyn oo ma waxa permanent afka qalaad lagu yiraahdaa seerayaasha joogtadu ka mid yahay ilaahay mahdi sidii aan filaynay iyo si ka fiicanba way tahay deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxay hadii jeer u taagan tahay inaan mataqaana ama waajibaadkaygu yahay inaynu ilaalino deegaanka meel walba oo ay mataqaana oo dalka ka yahay waxa noo qabsoomay maanta ilaahay fadligii kormeerkaas waxaan maqlaynaa waa seerayaal kala oodanaya iyo deerul daaqsimeedii la oodanayo waxaan ma baaqaan u dareynayo waxa weeye ha ka waan toobeen dadkaasoo dhul daaqsimeedka kala oodanayo insha allah waxaan bulshada u sheegnaa oo faranaa in si guud loo ilaaliyo dhulka haday dhul daaqsimeed tahay iyo haday dhul seereed tahayba in naqoo tix raacana xeerarka wasaaradda u yaala intaa kadib waxaa madashaasi ka hadlay xubnaha wasaaradda u qaabilsan ilaalinta deegaanka seeraha libaaxley waxayna tilmaameen horta waxaan salaamayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dadaalkaygu ka muuqdo halkan aan joogno iyo waddankaba uu ka muuqdo seeri waa ka kormeerkaasi maanta loo yimiday hataa buurtana aad arkaysa maxaa qurada nidaamkeeda iyo cimiladeeda aad iyo aad buu fiican tahay ugaadha iyo turjoogta aad bay ugu dhaqan yihiin maxaa qurada adeeryada iyo garanuugta iyo goodirka intaba iyo waxyaabaha kale ee maxaa qurada dabiiciga ah maxaa qurada shabeelka iyo wixii la mid ah xareemacadka oo maxaa qurada aad ugu badan nuka buluusan dad baan ugu faraxsanahay hawlahan awalba hore waan u haynay oo cidda iniga wakiilkayni joogta degmada waan la shaqeynaynay imikana sidoo kale waan gacan baan ka sii doonaa waan la shaqeyn doonaa aad iyo aad baan kormeerkiina iyo maatigiina ugu faraxsanahay maantana waxaynu joognaa libaaxley oo aad u qurux badan oo aad loo xanaaneeyay halka aad baan u kacsiin doonaa waan si fiican baan ila shaqeyn doonaa kormeerka dibe mas'uuliyiintani oo qorsheynaya hannaanka maamul daadajineed ee wasaaradda deegaanka iyo sidii ay u gaari lahayd gobolka iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxa uu gudoomiyaha degmada Boona Sakariye Abiib oo aadan ku wareejiyay dhul ugu tala galay in laga dhiso dhismaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada degmada Boona maanta halkan waxaynu joognaa
أن أقول لك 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 أن وأنا كورة جيني سدوها دول عبركي سدني هاشاني يلاتان متر يلابيتون متر يبدن عنوى مركا هواي يسدو كسودو نجانا جدون سدو كالا و هاكا سيرسمي اوغلوري سدو كالا اوغم هادنقاي دول كان يسدو هو سارد ديجان كي يسبدل كامل هذا غوبر كاودل عبدو هاب حسين مومن دغمو ان كوغو شقادا نحن ودا شقينتا اوغو فيعان لينahay ويو كاميدي هي غدوميه دغمدا بون رونتينا ساكا و خنو غوريجي وخان كا غدوني دولكا او نغو غوريجي رونتي 25 ليل 12 كا ادياد باد اوغو مهدعلنيا غدوميها يا تيم كيسا وخان لينahay وان كا غدوني غدوميه وخانو كو دادالينا رونتي ان دسمي دونتا ان كو دادالي دونو انت كران كايغا ان شاء الله وعب سلام بشير فارح عبسلان صاحا وربهين تقرن كسومريلان ديغان كدقمة دبون.